عبد الله وحن ليهاي مركا ليهاغو موسى بيحي عبدي مركا ليهاغو محمد كاهينو مالو البهضلية مركا ليهاغو سلامان الشرعيقي دالكا لقو سمتبحيني ايه وحا وين لقو بدباديني كرتون انتو كوريدي الباب كي صديقي مركا ليهاغو ادوغو عبد الله دروالا تدكت سومالنا بقول كيبا كونتون وحي حصوصنا يعني افريس قاشكي وحيد على واد قرانسا بوشرا وحلا يا احبضنا رمى حلا كي هو يدا غورسدا با وادرك يا مركا عبد الرحمن محمد عبد الله هو دلك تلادا قبطو ايو دورشدا ورهدا قبانيا وادرك يا اسك سغبان له ما انت ما تاغنا كو خيللك كو هيا iyo waxa weeyaan kuwa isla waxa weeyaan xilalka ku laashanaya hadla maanta maalinta dhageysan lahayd ma taagna waxay taagan tahay maalinta go'aan adag oo dalkan iyo dadkan aad ku badbaadinayso aad qaadan lahayd abwaan mursal arbari oo ka tirsan xisbiga wadani ayaa ka jawaabay dhaliil loo soo jeediyay xisbiyada mucaaradka oo ka soo yeedhay dalada dawladda siyaasada Soomaaliland oo shalay shir jiraayd ku qabtay Hargeysa siyaasiga ayaa sidoo kale ka hadlay khilaafka siyaasiga ee hadda ka jira dalka ee u dhaxay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Soomaaliland madaxweyne shan sanadood baa dalkan hoggaaminaysay sanadkii ugu dambeeyayna isjiid iyo khilaaf iyo muran buu ku dhamaaday shantii sanadood lagu doortay way dhamaatay nasiib darro waxay dhamaatay iyadoo khilaaf siyaasadeed oo aan la garanayn meesha ku dambeynaya uu taagan yahay adduunyada ceeb ka weyni ma jirto madaxweyne shan sanadood maamulaya dalka oo khilaaf siyaasadeed dalkiisa ka jiray oo markii muddo-xileedkiisu dhamaaday shacabkiisa boqolkiiba 70 ay ku leedahay madaxweyne looma tihid oo kuma aqoonsanin adiga waxa weeyaan halkaas soo gaarsiiyay waxa weeyaan inay ceebtaas kugu dhacdo waxaan ku leeyahay oon kuu sheegayaa waxa kugu wareegsan dad tala xumaalayaala oo waxa weeyaan maalin walba media taagan maanta ma taagna maalintii media maanta ma taagna kuwa xilalka ku haya iyo waxa weeyaan kuwa isla waxa weeyaan xilalka ku laashanaya hadla maanta maalinta dhageysan lahayd ma taagna waxay taagan tahay maalinta go'aan adag oo dalkan iyo dadkan aad ku badbaadinayso aad qaadan lahayd hadla waxaan leeyahay ururada siyaasadda in 10 sanadood mar la furo cid isla diidani ma jirto xisbiyada mucaaradkeena way sheegeen waxaad sa moodaa inaanay ururo doon ahayne ay ka socdaan xisbiga kulmiye iyo waxa weeyaan xukuumadda waxaana caddayn buuxda u ah khilaaf siyaasiya dalka ka taagan xukuumaddii labadii xisbi qaran ee mucaaradkaaba ay saysta dalku xaalad adag buu ku jiraa tala dhexdhexaada oo waxa weeyaan dalkan iyo dadka sabata bixisa baa ka soo bixi lahayd waxa maalin walba muuqata oo ay hadlaan inay u jawaabayaan xisbiyada mucaaradka oo waxa weeyaan ay afka xukuumadda ku hadlayaan waxaan leeyahay ururada la diiwaan geliyey ee weli aan tartan gelin ee waxa weeyaan aan matalaada shacabka weli aan qaadan ee kunkunka qof soo baxaan ee xisbiyada qaranka ee waxa weeyaan boqolkiiba xisbiga boqolkiiba 45 ay dadka Soomaaliland u codayeen maalo walba u jawaabaya marka tartan laydii qabto ee xisbiyada soo gudubtaan ee waxa weeyaan xisbinimo gaadhaan baa siyaasadda dalka ka qayb noqonaysaan oo ay xaq tahay inaad ka hadashaan laakiin inaad afka xukuumadda ku hadashaan dalkana xasarada gelisaan anigu waxaan aaminsanahay xasarada dalka ka taagan qayb baa ka tihiin dalkana inaad xasarad gelisaan waa laga fiican yahay
هذا الدور شدوه تين وقت جينا سجى وحويان أن هجر وقت جين أنت كورسا أفك حسبك كل مية حكومة ده أكو هذلنا شعب وايد داورة وايد أركان هلا وحلا يا هاي عبد الله الدرول عبد الله وحلا يا هاي مرك الله يا جو موسى بيحي عبدي مرك الله يا جو محمد كاهن ما نور بهلا يا مرك الله يا جو سلامان الشرعي دل كان لجوس متبعيني إيه وحوين لجوب بتبعيني كرتون أنت كوريدي الباب كيس رديقي مرك الله يا جو أدوك عبد الله الدرول تدك سومالنا بقول كيف كنتم واحد خصوصنا يعني أفرج سجاسكي واحد على وات جرانسا واحد كله يا عبد الله يو ما الأول بقى واحد يشوف بتحس بجوضني أو بقول كيف كنتم أيوة على يسي إما كان بقول كيف سديتن واحد وين أيديا رطهاي إنه على يسوا عدك كوي الله سومالنا رم بجرانسا أنا أم أركو إن وحويان أوردون تاي إي واحد أم غطا إنو رجو رجي هاي أفريا سياسكي سياسة دون سياسة دي وقتها أي تاي تلا حمد تلا تي أفريا سياسكي تالي أي تاي غيب كتاي أداني تاسي تشرين وحكو غوات تالينا يا وضيبات تاي تتكن yar yar kuma ma xusuusta wixii dhacay laakiin rag badan ku garanaya badan ba jira hadalka aad u jawaabaysay xisbiyada mucaaradka afkaagi maaha urur baad leedahay nasiibkaaga qaasa kuwa kow waxa weeyaan ururkaaga iyo waxa weeyaan iyo cod inaad dadka weydiisato hala ku hadlin xasaradihii hadalka xasaradihii taagnaa 49 iyo kale talay talada ay ku midaysan yihiin ururada siyaasadda Soomaaliya way hadleen waxaana sheegeen tala aanay qayb ka ahayn amba xal aanay qayb ka ahayn inaannu dalka ka qabsoomaynin iyaga oo na si gaar ah uga hadlay khilaafka siyaasadeed ee hadda u dhaxeeya xukuumadda Soomaaliya iyo xisbiyada mucaaradka ka mursalahan miyaanay kuula muuqanin in iyaga laftoodu xalka qayb ka noqon karaan aniga inay xalka qayb ka yihiin ima muuqato xasirada dalka ka taagan qayb ka yihiin ee khilaafka way muqata wayo sagaalka urur soo baxay min kunbay gobolada ka hele tartan urur oo la galay oo waxa weeyna saddex usbuuc qaran soo gudbeen namay gelin shaqo badan iyo hawl badan baa u taala siyaasadana maaha waxa weeyaan urur baa furto kunkuman gobolada keenay waxa weeyaan de waxa weeyaan waa loo halgamayo dagaal baa loo galaayo marka xisbi soo gudubtid ee ay ummadu ku siisay mandate ka xisbinimo ayaa xaq u leedahay inaad siyaasadda qayb ka noqoto aad ka hadasho laakiin imika hadalkaas uma banaana waxaan u arkaa inay kulmiye buuqa ku caawinayaan ku jira waxa leeyahay wax badan oo waxa leeyahay kii hooyada guursadaaba waa adeerka marka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi uu dalka talada qabto ayuu doorashada ururada qabanayaa waa adeerka iska sugan leh ururada 26 December 13 November baa ka horeysa 13 November doorashada madaxweynaha in la qabto bay ahayd waqtiguna dib buu isu riixayaa hadii 13 November dib looga dhacay xisbiyadana 26 December waqtigoodii dib buu uga dhacayaa oo waxa weyn u guuraya Cabdullaahi Darawal Cabdullaahi Darawal 49 waxa dhacay dalka wixii ka dhacay cid walba way garanaysaa cid waliba way garanaysaa waxa ka dhacay dagaal baa ka dhacay waxa weeye ummad baa waxa weeyaan Soomaaliya dhan baa isku dagaal ka dhacay waxa weeyaan wixii ka dhacay nin walba oo garanayo waxba farta ku gudmay sheegi maayo waxa suu keenaya dadkan 400 konton baa dagaalkaas saabeeyay markay arkaan dadkii waxa weeyaan qaybta ka talada boogti baa damqanaysa marka waxa weeyaan Cabdullaahi boogiya xuqin wuxuu sheegay waxa weeyaan maalin kasta waxa weeyaan wuxuu ku hadlayaa af caadifadeed oo ugu jeeda xisbiga iyo af qabaliye amsaxayd وركلانت افكا سوماليغا سي بي تي في ارغيزا واو اسبيل كيسو في عايز احيبه ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عاد كشبت واحد كشبت حلم فرن
toban dollar baad ku shuban kartaa shan baad ku shuban kartaa shan iyo toban baad ku shuban kartaa labaatan baad ku shuban kartaa